بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالميل بوجوكتان هالكاني هو امتوني فو حرمتو دحين مقالة مقدشو أنا وحان داعت كتورة بدا قضبدا وركنا وقدور كرون madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku sugan yahay maalintii labaad magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea. Shalay ayuu gaaray madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo wafdu hogaaminaya magaalada Asmara halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha wadankaas Eritrea Siyaasi Afwerqi ayaana madaxweynaha halkaas ku soo dhaweeyay waxayna kulamo looga hadlayay xaaladda xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ka dhaxeeya ee ku wada yeesheen magaalada Asmara. xubno ka tirsan waftiga madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha ujeedka ugu weyn ee safarkaasi uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu soo celiyo ciidamada Soomaalida kuwaas oo gaaraya ilaa 5,000 askari oo tababar dowladii hore ee Soomaaliya u geysay wadanka Eritrea. dowladaha Serbia iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxideen heshiis dhinacyo badan taabanaya. safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Serbia Maxamed Cabdullaahi ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha Serbia kadib booqasho uu ku tagay safiirka xarunta wasaaradda arrimaha gudaha wadankaasi. safiirka iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Serbia dhinacyada amniga iyo sidoo kale tababarka ciidamada iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan gobolka Geeska. dowladda Serbia waxay xiriir wanaagsan la leedahay oo soo jireena Soomaaliya. Serbia waxay noo haysaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladda kaabayaasha dhaqaalaha ayaa lagu yiri qoraal la soo saaray beejka safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi. dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu aqoonsaday degmooyin cusub oo lagu soo kordhiyay degmooyinka maamulkaasi. wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmooyin cusub u aqoonsaday magaalooyinka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Wasiil oo iyana ka tirsan gobolka Mudug. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu faahfaahiyay dhammaan waxyaabaha suurtageliyay in degmooyinkan ay u aqoonsato Baxdo iyo Wasiil iyadoona sidoo kale lagu sheegay in ay buuxiyeen shuruudihii degmooyin laga rabay. maanta oo taariikhdu ay tahay 10 bisha July waxaa golaha wasiirada dowladda Galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir caadi ah ku yeesheen degmada Baxdo iyadoo kulankaas uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. shirkaas waxaa looga hadlayay arrimaha amniga koobaad war labaad isla shirkaas wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wasiil. golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labada degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin kamida dowlad goboleedka Galmudug. degmada Wasiil waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galgaduud. runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan labada degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug oo marka golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. degmooyinkan maanta halka lagu ansixiyay Baxdo iyo Wasiil waxa lagu ansixiyay xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas darteed si moralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si degdeg ah si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. waxaan sidoo kale soo socda degmooyinka kale oo aan assessment ku soo sameynay gobolka Mudug iyo Galgaduud inaanu iyagana degdeg golaha wasiirada u horkeenno meelaha aan taginin oo adeegga bulshada u baahanna wasaaradda arrimaha guduhu si degdeg ah ayay u gaari doontaa. askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sargaalkii oo waardiinayay wuxuu ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta xaafadda Gubta gaar ahaan waaxda Barwaaqo
ee degmada Daynile gobolka Banaadir ku dilay taliyihii ciidanka booliska ee waaxdaasi. halkaasi askariga ayaa sidoo kale wuxuu dhaawac u geystay askari kale oo sargaalkaasi ilaalo u ahaa. sida aan wararka ku helnay askariga dilka geystay iyo sargaalka la dilay ayaa waxaa kala dhaxgalay muran khilaafa, waxaana askarigani uu rasaas huuyay taliyihii iyo sidoo kale askariga uu dhaawacay. askarigani ayaa dhowr xabadood ku dhuftay taliyihiisa iyo sidoo kale askarigii kale oo la waardiinayay. taliyahani ayaa wuxuu taliye ka ahaa waaxda barwaaqo, waxaana lagu magacaabaa askarigani sida la sheegay ama sargaalkani calas. waxaa sidoo kale rasaasta ku dhaawacmay askari kale oo boolisa. ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka geystay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado goobta, waxaana wararku ay sheegayaan in ka hor inta aanu rasaasta la dhixin muran soo kala dhexgalay. weli daawadayaal wararka M24 ayaynu ku guda jirnay markaana haddii ayna aadno akhbaaraadka caalamka. banaanbaxayaasha waddanka Sri Lanka ayaa waxay u daateen xarunta madaxtooyada waddankaasi looga arrimiyo. banaanbaxayaasha waddanka Sri Lanka ayaa gudaha u galay madaxtooyada dalkaasi, waxayna bilaabeen in ay ku damaashaadaan barkadii oo ku dabaalan jiray madaxweynaha waddankaasi. shacabka dalka Sri Lanka oo ka cabanayay sixir barar baahsan oo xagga nolosha ah ayaa waxay dalbanayeen in madaxweynuhu talada waddanka isaga tago maadaama uu ku fashilmay inuu hoos u dhigo sixir bararka waddankaasi hadda ka jira. madaxweynaha Sri Lanka ayaa wuxuu sheegay in xilkaasi uu ka degayo 13 bishan July kadib dhibaatooyin iyo rabshadaha oo si laba jibaarmay. gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa loo gudbiyay in madaxweynaha waddankaasi uu iska casilayo talada, isla markaana banaanbaxayaashu ay caqabad ku noqdeen. dadweynaha careysan ayaa waxa ay shalay xoog ku galeen guriga madaxweynaha, waxayna codsanayeen inuu xilka isaga dego, isla markaana iyagu ay sii wadi doonaan dibadbaxa ilaa ay ka xaqiijinayaan in uu iska casilo xilkaasi. dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa siyaasiyiinta dalka Sri Lanka waxay ka codsatay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa xasaradaha dhaqaale ee ka taagan waddankaasi. guud ahaan daawadayaal waxaan intaas ku soo afmeeraynaa wararkeennii habeenimo. anigoo Cabdiraxiin Daacad ayaan la socodsiinaya warkan warka xiga intaan kulmi doono. waxaan idin leenahay siday nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.